kulanti wanaagsan halkan waa janaalka dabagalka wararka wararkan idin heena maanta waxa ugu dooroon Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka oo xalay si weyn looga xusay munaasabadda 26ka Juun Ahlus Sunna wal Jamaa'a oo shuruud adag hor dhigtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre Mareykanka oo duqeyn diyaaradeed la beegsaday saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Imaaraadka Carabta oo Puntland ka joojiyay qandaraaskii quudinta iyo sidoo kale sahaysiinta ciidanka badda Puntland dowladda Saudiiga oo xayiraadda ka qaaday xoolaha Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland oo Saudiiga u hanjabay kadib markii ay hoos geysay dowladda federaalka Soomaaliya wararka Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan waxa ka mid ah Iran oo ka jawaabtay cunaqabateyntii Trump waa 26ka bisha lixaad sanadda 2019 intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon haatan u diyaar garooba isagii oo dhameystiran aynu ku bilownay magaalada Muqdisho iyo qayb kale oo ka mid ah magaalooyinka dalka ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 26ka Juun waana toddobaadka xurriyadda oo lagu jiro diyaar garowgiisa guud ahaan laga dareemayay maalmihii la soo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Kuferno ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhammaan mas'uuliyiintii hadallada ka jeediyay munaasabadaas lagu weynaynayay 26ka Juun ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay maalintan iyadoo markii la gaaray 12ka saqda dhexe xalay ay isqabsadeen dhawaqa Buller taas oo loogu dabaaldegayay munaasabadda 26ka Juun iyada oo la taagay calanka waxna dhammaan dadkii halkaas ku sugnaa aad looga dareemayay farxadda munaasabadan meel kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kale kuwa kale oo ka baxsan ayaa laga xusay munaasabadan lagu weynaynayay maalinta calanka la taagay oo gumaystihii laga xoroobay iyo wadan jaceel iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyay hankii iyo himiladii ummada Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobolmadoonka la ahaa nasiib darro duruufahaas Soomaaliya oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeena meel walba ay joogaan Bacdama aan kala qaybsanaanay iyo aan isticmaalnay qabyaalad hadii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobolnimadoonka iyo wadaniyadda waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya si aan caqligeena iyo cududeena iyo hadafkeena u mideenno kana shaqeyno mustaqbalka ummadkeena iyo maslaxada dadkeena iyo dalkeena waxaan ummada Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta Ahlus Sunna wal Jamaa'a yaan eegina markan waxa ay shuruud adag hor dhigtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ururka Ahlus Sunna wal Jamaa'a ee ku sugan magaalada ay shuruud hor dhigeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa Ahlus Sunna ku wargeliyay inay wareejiyaan ciidanka si ay xuquuq u siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay ka mid noqdaan tariska qaybta 12-aad waxa uu sidoo kale soo jeediyay in Galmudug si siman loo qaybsan doono isla markaana aysan jiri doonin waxyaabo dheeraad ah oo la siinayo Ahlus Sunna lana doonayo in maamul dhameystiran loo dhiso maamulka Galmudug hogaamiyaha Ahlus Sunna wal Jamaa'a Macalin Maxamuud ayaa intaas kadib la sheegay in ra'iisul wasaaraha hor dhigay in xildhibaano dheeraad ah la siiyo maamulka Galmudug
kuwaas oo ka madax banaan 89 mudane ee laga soo xulo beelaha Galmudug iyo in ciidamada Ahlusunna si gaar ah loo aqoonsado iyo in ay xilal soo magacaawdaan sida madaxa xukuumadda wasiirro iyo gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana dhammaan doorashooyinka Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareed wasiir ka tirsan maamulka Galmudug isla markaana kamid ah wasiiradii ka yimid dhanka Ahlusunna oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa xaqiijiyay warkan waxana uu sheegay in Dhuusamareed uu ka soo bidhaamay khilaaf cusub oo ku aadan habka awood qaybsiga maamulka Galmudug ra'iisul wasaare Qeyr ayaa la sheegay in uu yeeray xildhibaano ku sugnaa magaalada Cadaado si ay qayb uga noqdaan xalinta tabashooyinka maamulkii Ahlusunna ee lagu biiriyay Galmudug wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan Ahlusunna ay jiraan heshiisyo hoose oo dowladda dhexe ay la gaartay maalmo kale oo hor leh kuwaas oo aan qaarkood la fulin madaxweyne Xaaf ayaa dhawaan sheegay in ay dhammaan burburiyeen heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug isla markaana doorashada maamulkaas lagu qaban doono magaalada Cadaado dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan markan waxaan eegaynaa duqeyn diyaaradeed ayaa lala beegsaday saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab taliska ciidamada Mareykanka ee Afrikom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab sida ay hadalka u dhigeen qoraal ka soo baxay Afrikom ayaa lagu sheegay in duqeynta oo lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya laga fuliyay magaalada Jiriib ee gobolka Jubada Dhexe 24-kii bishan qoraalka ayaa lagu sheegay in weeraradan lagu yareynayo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee gobolkaas ee gobolka kuwaas oo halis ku ah amniga iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ayaa howlgalo dhanka la dagaalanka Al-Shabaab ka wada dalka waxaana jira deegaano badan oo laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kuwaas oo maamulayay deegaanada hadda laga saaray Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka joojiyay qarashaadkii quudinta iyo sidoo kale sahaysiinta ciidankii badda maamulka Puntland madaxda Imaaraadka Carabta ee maalgelisa ciidamada badda Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BNBF ayaa joojiyay bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba qarashkii sahaysiinta iyo sidoo kale quudinta hay'addii hore u heysan jirtay ee lagu magacaabo BDG hay'adda DBG ayaa ahayd in muddo kooxdii haysan jirtay qarashaadka quudinta iyo sahaysiinta ciidamada badda Puntland doorashadii dani ee Puntland kadib waxaa sidoo kale soo kala dhex galay kooxda BDG dhexdooda khilaaf xoogan waxaana jira in qandaraasida muddo dheer isla shaqayn jiray ee ganacsatada Soomaalida ugu badan ay haatan u kala jabeen laba garab madaxda Imaaraadka Carabta iyagu maalgeliya ciidanka badda Puntland ayaa diiday in wax wada shaqayn ah ay la yeeshaan hay'adda BDG oo ay leeyihiin rag ganacsata reer bari ah iyo sidoo kale reer Rugaaleeda dad u badan weli waxaad naga daawanaysaan channelka dabagalka wararka dowladda Sacuudiga waxay xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal dheer kadib ay ku guuleysatay in laga qaado xayiraadii saarneed xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyay dalka Sacuudiga war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa sidan xoolaha Soomaaliya waa laf dhabarka dhaqaalaha dalka waxaana noloshu uu ku tiirsan yahay in ka badan 70% shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxa ay qayb ka qaataan kororka wax soo saarka dhaqaalaha gudaha dalka 65% isla markaana waxaa ka soo hoyata dhoofka xoolaha in ka badan 80% lacagta adag ee soo gasha dalka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibkeeda shaqo ee ku aadan barnaamijka xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Qeyre gaar ahaan tubaha qaranka iyada oo ay wasaaraddu qayb ka tahay tubaha dhaqaalaha ee xukuumadda waxa ay ka howlgashay fulinta halbeegyada saldhigga ee tubta dhaqaalaha ee ku aadan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka qaadista xayiraadii saarneed dhoofinta xoolaha ee loo dhoofiyo dalka boqortooyada Sacuudiga ee aan walaalahan nahay
isla markaana loo helo suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaha nool. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo aad u dheer ayaa sidoo kale looga hadlay ahmiyadda ay leeyihiin xoolaha, iyadoo sidoo kale wasaaraddu sheegtay inay sii labanlaabi doonto dadaalada suuqa loogu raadinayo xoolaha. Dhowaan ayay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay maamulka Soomaaliland ku qasabtay warqadaha lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ay ka soo qaadato dowladda Soomaaliya. Isla wararkaas ayaan ku jirnaa, maamulka Soomaaliland ayaa Sacuudiga u hanjabay kadib markii ay hoos geysay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Soomaaliland ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ugu hanjabay in xoolaha laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera aysan muusinka xajkan ee sanadkan loo diri doonin boqortooyada Sacuudiga. Go'aanka ayay Soomaaliland sheegtay in uu ka dhashay warqad ay boqortooyada Sacuudi Carabiya u dirtay Soomaaliland, kuna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha ee sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in weli warqad ay dowladda federaalka ah dirtay aan xoolaha laga dhoofin Soomaaliland hadda kadibna aysan dhacaynin. Waxa uu intaas ku daray in haddii dowladda Sacuudiga ay adeegsato go'aankaas ay Soomaaliland haysan doonto xoolaha laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera. Xoolaha muusinka ee xajka ee laga dhoofiyo dekedda Berbera ayaa laga keenaa guud ahaan dhulka Soomaalida, waxaana laga wada dhoofiyaa dekedda magaalada Berbera. Lama oga sida ay dowladda Sacuudiga uga warcelin doonto hadalka Soomaaliland, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ay Soomaaliya aysan ka hadlin go'aanka Sacuudiga iyo midka Soomaaliland. Halka warkaas uu kaga imaanaya waa jannalka dabagalka wararka. Markana akhbaaraadka caalamka, Iran ayaa ka jawaabtay caqabadeynta Donald Trump. Saraakiisha dalka Iran ayaa maanta ku gacanseeray cunaqabateynta cusub ee Mareykanka ay ku qeexeen in ay soo xirayso waddo kasta oo hab diblomaasiyad ah oo lagu xalin karay xiisadda labada dal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isniintii lasoo dhaafay ku soo rogay Iran waxa ugu yeeray cunaqabateynta cusub ee dhinaca dhaqaalaha, isaga oo si gaar ah ula beegsaday hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iran. Madaxweynaha dalka Iran ayaa talaabada maamulka Trump ku qeexay ceeb iyo naceebnimo ah. Xogeyaha maaliyadda Mareykanka ayaa sheegay in talaabadan ay fariisin doonto balaayiin dollar oo hantida Iran ah. Madaxweyne Trump ayaa talaabadan ku tilmaamay mid adag oo u dhiganta jawaabta Mareykanka ee duuradihii droonka ee Iran oo ay Mareykanka ka soo riday toddobaadkii tagay. Warkii oo aad ka daawanaysay jannalka dabagalka wararka waa inagintaas. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono waa bahdii jannalka dabagalka wararka oo idinkaga tegiya sidaas iyo nabadgelyo.